dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa si aad ugu cambaareysa weerar hoobiyaalah oo lagu tuuray xarunta shaqaalaha gaarka ah ee xalane, sidoo kalena fariisin weyn u ah ciidamada midowda afrika ee amison ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas uu u muuqday mid lagu doonayay in lagu wiiqo taageerada muuqata ee beesha caalamka ay siisa soomaaliya. sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan dhammaystiran ay ku samayn doonto weerarkaas, hubiyaasha loo adeegsaday, iyo weliba duruufaha amni ee ku xeeran weerarkaasi. war saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli shalay tiro madaafiica lagu weeraray xarunta xalane ee magaalada muqdisho. deeq macni jino jekey sab tv muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom